رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي خير oo ka duulaya qorshaha isla xisaabtanka xukuumadda nabad iyo nolol ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wasaaradaha amniga maaliyadda iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si ugu kurgala qaabka u socdaan adeegyada ay xarumahaas u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa maanta ku bilaabay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya halkaas oo kulamo gaar ah kula qaatay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaasha hay'adaha ammaanka dalka waxaana kala hadlay dardargelinta hawlaha wanaagsan ee dhinaca nabadgelyada ay hayso wasaaradda amnigu. Sidoo kale waxa uu kormeeray qaybo kamid ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Mudane Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeer ku tagay wasaaradda maaliyadda halkaas oo kula kulmay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ka oo diiradda lagu saaray xoojinta dhaqaalaha dalka iyo dardargelinta shaqada wanaagsan ee wasaaradda iminka ka socota. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda in looga baahan yahay inay sare u qaadaan hanaanka maamulka maaliyadda ee lagu ammaanay dawladda Soomaaliya taas oo keentay kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Khayre ayaa kormeer shaqo kadisa waxa uu ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si uu ugu kurgalo shaqada ka socota isla markaana uu maamulka u dareensiiyo in lala socdo qaabka ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Ra'iisul Wasaaraha dalka oo kulanka ula qaatay mas'uuliyiinta dekedda ka hadlay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay inay ilaaliyaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee ka soo xarootay dekedda taas oo meesha ka saaraysa inuu yimaado tuhun la xiriira musuqmaasuq. Nasr Bashir Cali, warbaahinta qaranka.